magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxaa ka bilowday ama laga bilaabay dhismaha mashaariic loogu adeegayo bulshada ka soo laabatay xariiqa qaxootiga ee dalka Kenya ee dib ugu soo laabtay Kismaayo iyadoo ay dhagax dhigeen mashaariicdaasi mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland. Aadan Maxamed Salaad ayaa warka nooga soo diray Kismaayo. Mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen mashaariic kala duwan oo horumarineed oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Kismaayo oo ay degan yihiin qaar badan oo ka mid ah dadkii ka soo laabtay xariiqaha qaxootiga ee dhadhaab ee waddanka Kenya, kuwaas oo xaafad ahaan loo dejiyay duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana maanta si wadajir mas'uuliyiinteena u dhagax dhigeen leerarka cadceedda ku shaqeeya oo la doonayo in dadkan looga hirgeliyo halkan maadaama ay u baahnaayeen sida iyaguba ay codsadeen markii hore. Waxaana mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland oo is-abaabulay ay bilaabeen in mashaariic kala duwan oo horumarineed laga hirgeliyo halkan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timjilo iyo sidoo kale Nuur Shafeec oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha ee Jubaland ayaa goobtaasi hadallo kooban ka soo jeediyay. Soolarada cadceedda ku shaqeynayay ee ay iska kaashanayeen wasaaradda macdanta iyo tamarta biyaha ee dowlad goboleedka Jubaland iyo hay'adaha la shaqeeya, anaga waxaan kaga jawaabaynaa inaan biyihii tamarta energy oo soolaradii iyo korontadii biyihii lacaba aasaaska nolosha inaan keenno. Marka waad arkaysaan inaan ceelo la qoday, waad arkaysaan maantana inaan aan dhagax dhigeyno leerarka cadceedda ku shaqeynaya ee dhulkan amniga iyo ganacsiga isu socodka xaafadaha wax walba ka qayb qaadanaya. Haddii Allah idmo cusbitaalka waa laydin furayaa, wax walba waa dadaalaynaa, suuqa waa laydin furayaa, saldhigii booliska waa aragteen waa la dhisayaa, waa socdaa. Sidoo kale waxaa gunaanadkii goobta ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha ee Jubaland, oo kula dardaarmay dadka dib ugu soo laabtay dalkooda in ay hantidan ilaashadaan dowladduna markaasi ay ku caawisay. Haddii aan dadku lahaansho aysan muujirin oo aysan iyagu wixii ka hallaabay aysan dayactirin oo aysan ilaalin xifdin, haddii wixii la qabtay waxba ma sheegeen, maalin walbana khayrdaan baan ku jirina. Ana maalin walba khayrdaan ku jirnana waa ceeb bay nagu tahay. Sidaa darteed hay-adaha kale oo ammaanka laftooda booliiska waxa ummaddan dhan u xusuusayaa inta guud waxa loo qabtay mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddu ma aha midda magacaabo ama qof loo magacaabo la yiraa waxaas dadka mas-uul, laakiin mas-uuliyaddu waa mid rabbaani. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.